waxaan rabaa umada Soomaaliyeed inaan ugu bushaareeyo in aanu ku kalsoonahay in deen cafisku uu dhamaanayo bartamaha bisha December ee soo socota muddo bil iyo badh ay naga xigta wax shuruudihii inaga la nooga baahnaa dhamaantood waa xaqiijinay waxa kaliya sugeynaa waa go'aanka gudiga sare ee labada hay'adood ee bangiga adduunka iyo hay'adda maaliyadda laakiin kalsooni weyn baan ku qabnaa in la gaarayo waana la gaarayaa insha Allah intaasaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta in loo sheego looguna bushaareeyo dadaal dheer oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed gacan ka geysteen buu ahaa waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa qof kasta oo Soomaaliya oo wax gacan weyn ka geystay oo igu horeeyeen hay'adaha dawladdu baarlamaanka labadiisa aqal oo dhammaan siyaasadihii shuruucdii aynu meel marinay kaalin weyn ka geystay hay'adaha kala duwan ee dawladda maamul goboleedada iyo madaxdii kala dambeysay isu soo dhiibtay qoraysu dhiibka ahayd intaba runtii waxaan leenahay guushaasi insha allah guul qaran oo soomaaliyeed bay noqon doontaa hadii intaasaan taa ku dhaafaya deynafiska waxaa kale oo socda iyana oo wasaaraddu ay ku hawlan tahay sidii runtii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda maadaama aynu deynafis ka baxayno waxaa la rabaa inaynu u diyaar garowno sidii aynu isugu filan lahayn oo aynu u noqon lahayn qaar xagahooda isugu taaga marka dadaallo runtii deynafiska dhinac socda oo aada u ballaaran oo dhanka dakhliga ah baa jira oo dowladdu iyo wasaaraddu si gaar ah ugu hawlan tahay dadaalladaas maalin dhaweyd halkan waxaan ka sheegay in labadii bilood ee u horreeyay intii aan wasaaradda joogay dakhligu kobac weyn uu sameeyey oo 5.2% uu kordhay waxaan jeclahay mar labaad inaan ku celiyo in bishii saddexaadna aan joogtaynay inuu korarkaasi jiro oo 5.2% dakhligeennu uu ku socdo inuu koro mar walba bishii afraad baan hadda ku jirnaa bishaana waddadaasaan haynaa maanta waa 12 bisho haddaad eegto dakhliga soo xarooday 12-ka cishaa hore wuxuu ku socdaa inuu joogteeyo korarka 15-ka marka waxaan si kalsooni leh ayaan u odhan karnaa dakhligu korar weyn buu sameynayaa dadaallo waaweyn baa ka socda runtii waan u mahadcelinayaa dadka ku hawlan oo kow ka yahay agaasimaha dakhliga iyo guud ahaan hay-adaha maxaan ku nahdaa weexaha wasaaradda iyo shaqaalaha iyo cid kasta oo labanlaabtay shaqadaas aada iyo aada baan runtii ugu mahadcelinaya waxaa kaloon u mahadcelinayaa dadka Soomaaliyeed ee iyaguna waajibaadka lagu leeyahay cashuurta bixinaya waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan iyana u sheego in aanu hubinna doonno in shilin ay bixiyeen aanu gacan qaldan gelin oo qasnada dowladda galo taasaa keentay inuu dakhligu kor u kaco waxaa keentay inuu dakhligu kor u kaco dadaalladaas la wado dhanka reformka la xidhiidha dhanka hufnaanta la xidhiidha in loo ilaaliyo xoolaha dadka Soomaaliyeed in la labanlaabo dadaallada cashuur ururinta oo cashuuro baaqan jiray ama lumi jiray lasoo ururiyo macnaheeduna maxay tahay korarkaas waxay macnaheedu yahay in dowladda Soomaaliyeed marka ay timaado mushaharaadka aanay kab u baahnayn ee ay ku filaatay mushaharaadka awal hore kab buu ku socon jiray hadda se waxaynu ku guuleysanay inay dowladdu dakhliga gudaha ka daboosho runtiina waa arrin gobonnimo weyn leh inaad ku filaato inaad mushaharaadkaaga bixin kartaan qorshaha iyagu intaa uu ka weyn yahay wuxuu yahay inuu kharashaadka dowladda oo dhan gudaha laga daboolo waxa cashuurta sababaha loo dhaafaana waxa weeye waa wax la aaminsan yahay inay danta guud u adeegayaan ba cashuur dhaaf la siiya qaabka loo siinayo in sharciga la waafajiyo runtii guul weyn baan kasoo hoynay waxa aan hadda sameynaa khamiis kasta shirka golaha wasiirada waxaan la wadaagnaa wixii cashuur dhaaf la sameeyey yaa loo sameeyey imisay u dhigantay qiimo ahaan maxay ahayd sababta loo sameeyey khamiis walba oo markii koowaad golaha wasiiradu ay xogtaas helaan saddexdii bilood ee kastana bejka wasaaradda ayaa lagu daabacaa cid kasta oo cashuur dhaaf loo sameeyey waxaa kaloo lala wadaagaa hanti dhowrka waxaa kaloo lala wadaagaa baarlamaanka waxay ka turjumaysaa daahfurnaanta iyo hufnaanta runtii aan ka shaqaynayno si dadka Soomaaliyeed ay u arki karaan sida loo maaraynayo danta guud marka ay timaado arrimaha maaliyadda taana runtii guul weyn baa laga soo hooyey waxay